Thailand waxa ka socda mashruuc safarnitiga iyo madax banaanideena khatar weyn iyo halis ku ah oo muujinaya inuu aqbalsanahay 18kii gobol ee la isku oran jiray dawladdii burburtay Soomaaliya. Mashruuca waxa la dhaa Somali Integrity Household Budget Survey, ujeedkiisuna uu yahay ururinta xogta guryaha, waxaana ku hoos jira mashruuc weyn oo Somali Integrity Statistics and Economic Capacity Building la yiraahdo oo ka kooban tayeynta iyo horumarinta hay'adaha statisticska Soomaaliya. Waxay dowlad goboleedada iyo cilmi baarista dhaqaahan isku dhafan ee qoysaska Soomaaliya. Mashruucan waxaa maalgelinaya World Bank, waxaana fulinaya hay'adda statisticska Soomaaliya. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic ay kala saxeen World Bank iyo Soomaaliya oo soo dhexmar hay'adda IDA. Waxa weeyaan Soomaaliya 18kii gobol ka socda. Mashruucan waxa ku baxaya 18.3 million oo si toos ah uga imanaya World Bank, ayna maamulayso hay'adda statisticska Soomaaliya. Mashruucan waxa kala saxeeyay 9kii July 2020. Mashruucan waxa laga daahfuray October 5th 2020. Waxaana furay agaasimaha hay'adda statisticska Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedada iyo kooxaha mashruuca la shaqeynaya oo ka socda World Bank. Mashruucan ujeedkiisu waxa weeye ururinta xogta guryaha Soomaaliya, waxaana xoogga saaraya helista ilaha dhaqaalaha ee qoyska, sida ay u isticmaalaan dhaqaalahooda, tirada guryaha ku nool, caqabadaha iyo fursadaha waxbarasho, caafimaadka, biyaha, iyo dhammaan xogaha ku saabsan qoyska. Mashruucan waxa laga fulinayaa 18 gobol ee Soomaaliya, dhammaan xogta oo laga ururinayo, waxaana ururinaya shaqaale gobolada si toos ah looga qoray oo toos u hoostaga xafiiska statisticska Soomaaliyeed ee Muqdisho ee ku hoos jira wasaaradda qorsheynta. Soomaaliland waxa laga daahfuray 22kii May, waxaana ku dhawaaqay oo bilaabay wasiirkii hore qorsheynta iyo horumarinta ee hadda la bedelay iyo hay'ad la yidhaahdo HACF. Waxaa ka shaqeynaya mashruucan 28 qof, waxaana la diiwaangelinayaa, hay'addan waxay ka diiwaangashan tahay Kenya, waxaanay xafiisa ku leedahay Muqdisho, Luusamareeb, Garoowe, Baydhabo, Kismaayo, Hargeysa iyo Nairobi. Sida tixraaceeda iyo sawirada ku arkaysan hay'addani, waxay institution-kani cilmi baarisyada uu ka fuliyaa meelaha aynu sheegnay. Mashruucan dowladda Soomaaliland horey u diiday waqtigii uu joogay wasiir Gaafaadhi, waxaana ogolaaday wasiirkii hadda la bedelay. Mashruucanina wuxuu khatar ku yahay madax banaanideena, maadaama seefarka xogta la ururinaya ay ku dhacaysa shaqaalaha Soomaaliland hadda ka shaqeynaya xafiiska statistics-ka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya uu yaalo seefarka ay ku dhacayso xogtan. Xukuumadda kulmiye ee Muuse Biixi hoggaamiya, muddooyinkan ugu dambeeyey waxaad moodaa inay aqbalsan tahay maamul goboleed mashaariicda ka socota Soomaaliland ay yihiin qaar si toos ah looga fulinayo oo toos uga imanaya wasaaradaha maamulka dowladda Soomaaliya, taasi oo Soomaaliland u eegaysiinaysa inay aqbalsan tahay maamul goboleedada shaqooyinka ka socda. 22kii bishii May ayaa wasiirkii hore qorsheynta uu waxa weeye mashruucan daahfuray. 2 cisho ka horna waxay yimid maalinta dalka saraakiil ka socda xafiiska statistics-ka ee Soomaaliya oo tababarka u sameeyay shaqaalaha. Hadda wuxuu ka socdaa mashruucan dowladda Soomaaliland goboladeeda. Tijaabadii iyo pilot-kii horena waxa lagu sameeyay meelaha IDB-yada, tijaabadii kadibna mashruucan toos baa looga bilaabay Soomaaliland. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliland inaanay xogtooda siinin institution la wadaagaya xogtooda iyo waxa weeye sirtooda maamulka dowladda Soomaaliya
xafiiska statistics-ka ee wasaaradda qorsheynta qaranka si toos ah xafiiska serverka u yaala xogta la wadaagayo in aan aynan ogolaan institution-ka hakafe wadana waxa wakiil u ah Soomaaliland dad shaqaale dawladeeda adeer qarankan Soomaaliland iyo ummadan Soomaaliland mashaariic yar yar in lagu bedelo ma aha qadiyadooda iyo madax banaanidooda xisbi ahaan waxaan u qabnaa in Soomaaliya la soo celiyo heshiisyadii Somaliland Special Arrangement Act ee sida tooska inaga inoo soo gaarsiinayo mashaariicdeena qarankan xogtiisa dad dowladnimadiisa qarannimadiisa iyo ummadnimadiisa ma aha in la siiso mashaariic maca buuran aan lahayn qiimo jabanna lagu soo qaatay dalkana waxa ka socda mashaariic badan oo shaqoola xisbi ahaan waanu daba soconaa waanu ognahay waxaanan rajaynaynaa dadka Soomaaliya inay ku baraarugaan cidda qarannimadooda waxa weeye wiiqaysa ee u muujinaysa sawirka inay ka mid yihiin gobollada Soomaaliya mashruucana waa in wasiirka cusubi si degdeg ah u joojiyaa sidii wasiirkii horeba u diiday wasiirkii qaatayna mashruucan waa in lagala xisaabtamaa waana in lagu dhawaaqaa inaanu Soomaaliland ka hirgelin kana suuragelin ummadanaan xogteeda iyo waxa weeye dhaatadeeda aan xafiis xamar ku yaala la geynaynin ayaanu nagu xisbihaa soo jeedinaynaa waana mahadsanid ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.